lacagahan loogu talagalay in kor loogu qaado ganacsatada yaryar oo ka kooban haween iyo dhalinyaro waxa ka faa'iideystay 24 grup oo ka tirsan iskaashatooyinka ganacsiga ismaamulka Wajeera maxamed abdullahi maxamed oo ka socday hay'adda islamic relief ayaa faahfaahinaya lacagaha ay bixiyeen maanta waxaan isku imaanay meeshan inaan bixino check gaarayo ilaa iyo 3 milyan oo loogu talagalay 24 grup oo ka socdaan maamooyinka iyo dhalinyarada youth groupka waxaan kaloo meeshan aan ka daafurnay inaan bixino jikooyinka wax lagu karsado kuwada ma aragtay loo yaqaan jikokoa oo grup kastaba aan siina wasiirka ganacsiga ismaamulka Wajeera mudane Ciise Garoore ayaa u mahadceliyay hay'adda Islamic Relief ee lacagtan bixisay Islamic Relief Kenya oo maanta isu keentay ayagoo tirigalkooda uu yahay inay dadka ay dadahaynaan bicsharadana suubinaya ay kubciyaan si ay meel ku gaaraan marka aad iyo aad ayaan rabaa inaan ugu mahadceliyo Islamic Relief Kenya iyo dhammaan dadka loogu tirigalay inay ma aragtay ee la kubciya waxna la la qabta sida loo sheegay Islamic Relief ay noo sheegtay dadkeena hadda meeshan joogo ama mathalaya dadka la kubcinay waxa weeyaan dad bicsharo yar yar wataan oo loogu tirigalay in bicsharadoodu ay weli kor u soo qaadaan gudoomiye ku xigeenka ismaamulka Wajeer Axmed Maxamed Caato ayaa sheegay in dawladda ismaamulka Wajeer ay dhankeeda dhawaan iskaashatooyinka siin doonto lacag kor loogu qaadayo ganacsigooda waxaan aad uga mahadcelinaynaa hay'adaha samafalka ee hooshan ku howlan ee hormuud ka tahay Islamic Relief oo markii labaad labadan bilood la soo dhaafay ay deeq bixinayaan deeqda ayaa kala nooc ah midna waa mid la soo celinayo oo tan ah midna waa mid deeq oo ma taqaana lagu deeqay laakiin aan soo celis laga baahan laakiin tani waa mid soo celis ladin ka rabo soo moodin waan ladin tababaray soo ma waxaan rabaa adin maanta inaad ka faa'iideysato sanad kadib aad wixii laga yar yar laga qaado ama waxaan ku heshiinaba kadibna qof kale uu ka faa'iideysto qof kale qof kale qof kale lacagta 300 aan ku bilaabnay laakiin annagoo la kaashanaynaa samafalayaasha kale deeq bixiyaasha kale iyo inta samaha jecel waxaan jecelnahay intaan annaga naga dhammaanay insha Allah 50 sano in hal ilaa hal bilyan aan gaarsiino hal bilyan lacag ayaa ma yartahay oo hableen aan rabnaa ku shaqeystaan waxaan rabnaa annagoo u danaynayna udub dhexeedka bulshada oo idinka ah oo dumarka inaan lacagta ilaa iyo haddii ilaahay nagu simo niyadanadan ilaahay noo waafajiyo in hal bilyan aan gaarsiino insha Allah hal bilyan aan doonayno dumarkeen inay ku shaqeystaan haweenkii ka faa'iideystay lacagtan ay bixisay hay'adda Islamic Relief ayaa ka mahadceliyay lacagaha la siiyay magacayga raaxa gurubkayga waxaan la isku filan hay'adda siisay Islamic Relief aad bay u mahadsan yihiin waqti kasta dadka bulshada way garab taagan waqtigan awaaraha lagu jiro ayay aad noo soo caawisay lacag jeega ina siisa waynu ku maadsanayeen lacagtu waa 120 waana lacag celis ah laakiin insha Allah waan u baahanahay gurubka way u mahadcelinayaan dhamaantood inta meesha joogto nuurta aadan bare nuurta aadan bare gurubkayga nasiib siibtu jaagaanu la sii ayaan si way mahadsan yihiin aad u mahadsan yihiin haba cali lida alfurqan aanta lacagana la sii qol la watan ayidaan si Islamic Relief ma tintay raqta u baahanay waxa ku maatiin sayn Ahmed Abdullahi Jaamac Ahmed Dele Jubaland TV gobolka Waqooyi Bari Kenya.